hadii ku bilowdid si dadku ku garanaya ay markaasi ay ku kartaan bal waxa taa ka iga warbixisaa haruurka qiimihiisa intu marayo haruurka qiimihiisa waan kaaga warbixiyay waa taay ana fakiidu waa qaali waa taay erigu waa qaali waa taay waa kala saddex garan waa taay mid waa casaan waa taay midna waa cadaan waa taay cadaanku waa saddex boqol laba boqol iyo toddobaad waa digaa arkaya kowdhe waa taay kacasina waa boqol iyo afartan waa taay arabakidu waa laba boqol iyo labaatan arabakidu waa laba boqol iyo labaatan waa taay eriga bahalkan qabadinku qabandin qabadinku waa boqol iyo afartan waa taay heeda baasha heeda la yidhaa waa taay baasha heeda la yidhaa waa waa taay waa toddoba boqol waa taay iyo jarjar weliba iyo jarjar sidaasu xaalku yahay kolley dollarkiina waa kacay sidee markaa cuntooyinkan wadaniga ah oo la sheegay inay caafimaad ahaan ka wanaagsan yihiin cuntooyinka kala dibadda inooga yimaadaan sidee laydiga iibsadaa si adag baa lanooga iibsadaayo berigii hore waxba lama iibsan jirine waxa magaaladu baa la iibsan jiray waa taay hadday tahay baasli iyo bariis iyo sonkor iyo waxa hadday tahay waa taay imikase tana aada iyo aada iyo aada iyo xad loo isticmaala hadday garow tahay iyo hadday qabadin tahay iyo hadday markaa dadkeenna way fahmeen way fahmeen oo aada baa loo jecel yahay kolley su-aashan kugu yar celin doona waxa weeye dollarkii hawadaasu maraya aye dollarkii waa kacay waaye markaa qiimihii cuntooyinkan wadaniga ah wax magu siyaadeen way ku siyaadeen ha waa taay aada iyo xad bay ugu siyaadeen maxay ugu siyaadeen kolkuu dollarku kaco shay waliba wuu kacaya waa taay aadee waa kacay kolley ini su-aashan kusoo gabagabayn doona waxa weeye maadaama dollarkii kacay mas-uuliyiintii masalan ganacsigaoo kale wasaaraddii ganacsiga maxaan ku dhaa bankii oo kale si ay dollarka wax uga qabtaan maxaad halkan aada farin aad u marin lahayd anu waxba farima iyo muuraha ma aqaandi waa taay taarigaay su-aalin waa taay laakiin waxaan hay unbaan kaaga waramay kaaga warceli laakiin waxaan iga daa horta aada iyo aada baan kaaga mahadnaqayaa waad mahadsantahay warbixintaa kooban ee aad isiisay adoo ka mida ganacsatadii haruurka shacabkeenna u adeegayey xerhadhuura magaalada Hargeysa aada iyo aada baan kaaga mahadnaqayaa shaqaduna hagu wacnaataan kuleeyahay.